لكن حقيقة ألف ليدا يدب ليدا هل كان كسوغن صحافة دا يقود هان مرت شرفك كسو غيب قلي مالنتان كنتي آدك مهم كوا وحان ناد ياد مهد علنا يا إن الله علي أنت سواء قاسلتي حفلة دا غروح دا بضان يقورس قاسمة وسارة دا يو تيمك وسارة دا انتبا رمتي وحان سلاي هاي ووقت يو باهم إن لحسو muxuu ahaa ayuu sheegay laga nashaqeeyo waxyaabaha runtii muxuu ahaa ayuu sheegay aadka muhiimka ugu ah ee bulsho kasta ee caalamka ku nool marka waxaan runtii ka talisahan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba insha Allah taala horena u xoojinay haddana aan xoojin doona in lagu dadaalo dhamaan waxa laalay wixii muxuu ahaa ayuu sheegay ku ah caruurta meel kastoo ay joogaan iyo jinsiyad kastoo ay yihiin wixii xadgudub ku ah sida qawaaniinta caalamiga ah ay qabto ama shuruucda caalamiga ahuba annagoo taas muxuu ahaa ayuu sheegay tixraacayna ama muxuu ahaa ayuu sheegay fulinayna inaan muxuu ahaa ayuu sheegay xaqiijino badqabkooda iyo muxuu ahaa ayuu sheegay badbaadintooda intaba runtii markaan ku soo laabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan la soconnaa marxalado runtii aad u adag oo aad muxuu ahaa ii sheegay u dhib badan uu soo maray haddana iyadoo sidaasa marna ma suurta gelin in ay raalli ka noqdaan ayagoo kaashanaya wasaaraddooda iyo muxuu ahaa ii sheegay dowladda intaba in ay marnaba ay ogolaadaan in caruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto ama marnaba ay raalli ka noqdaan in muxuu ahaa ii sheegay bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doontaa ahaato ay muxuu ahaa ii sheegay ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto marka runtii aad iyo aadan ugu mahadcelinaa in Allaah intii soo agaasintay xafladan waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay muxuu ahaa shahaad ay uga tacadiraan ka hortagaan dhankay doonta ha noqoto marka loo soo laabto marxaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo caruurta la gelinayo dagaalka la gelinayo waxaan dareemi karnaa nimankan burcadiimeedka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday harfashadii iyo hargalkii intaba u diiday nimanka ayaan isleeyahay waxay mudan yihiin runtii in laga qabto caruurta Soomaaliyeed waxay muxuu ahaa ii sheegay baabi'iyeen mustaqbalkoodii waxay baabi'iyeen waxbarashadoodii iyo muxuu ahaa ii sheegay badqabkoodii waxay baabi'iyeen caafimaadkoodii marka kuwaas ayaa u baahan runtii in muxuu ahaa dabcan ayagu in laga wacyigeliyo ma mudna in laga qabtay mudan yihiin sidii looga qabalahay in laga fikiro kuwaasaa mudan marka idanka ilaahay ayagana muxuu ahaa ii sheegay caruurta Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku hayaan oo ay muxuu ahaa ii sheegay afduubka u haystaan oy waalidiintii dhashay iyo muxuu ahaa ii sheegay qoysaskoodii ay afduubka uga haystaan kuwa badanna horey waa looga badbaadiyey kuwa kalena waxaan isleeyahay waqtigoodu waa soo dhammaaday mana u suurtageli doonto insha Allahu tacaala inay sii haystaan marka
waxaan isleeyahay in arintaasu ay intiisi dhaba ay nooga go'an tahay kana shaqayn doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigoon ugu gaaban iyo shaqooyin badan oo noo yaala dartood. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jenaraal agaasimaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed mise jihaan iyo taliyaha ciidanka ee dhulka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee baxda ka socota UN-ka iyo baxda kale ee ka socota xaqiiqdii international NGO-ska iyo waaxda runtii qaybta ee ka hortaga ee askareynta caruurta dhammaantiina ee shaqaalaha wasaaradda dhammaantiina qof kasta brotokolka ku fadhiya ayaa waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacad salaam, aad iyo aad ugu mahadsan yahay saaxiibkii qaaliga ah walaalkayga madow Yuusuf Raaga, asiga ayaa ka dhawaajiyey. Xaqiiqdii waxaa dowladda Soomaaliya runtii ay ka go'an tahay sidii ay loo ilaalin lahaa runtii qodobada ee quseeya ee lixda tiir ee ku asteysan ama UN Security Council-ka ay soo saareen ay ahayd in la ilaaliyo ay ka mid tahay ka hortagga ama joojinta askareynta iyo adeegsiga caruurta askareynta iyo wax lamid ah si loo joojiyo kufsiga iyo noocyo kasta oo xadgudub ah jinsiga oo ka dhanka caruurta. Weerarada runtii ka dhanka ah sidoo kale ama afduubka caruurta horjoogsiinta gurmadka bini'aadanimada loo sameynayo caruurta dhammaan wixii arrimahaas quseeyo maanta oo 12 ee Febraayo runtii waa maalin ku asteysan maalinta gacanta cas oo u beegan in lagu ilaaliyo caruurta. Xaqiiqdii dowladda Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay ka go'an ama ay committed ku tahay sidii loo ilaalin lahaa caruurta. Caruurta waxay ka mid yihiin mustaqbalka dalka, waxay ka mid yihiin aayaha dalka. Runtii dal wuxuu ku xisaabtamayaa jiilka soo koray, waa madaxda mustaqbalka. Marka waxaa ka go'an dowladda sidii loo ilaalin lahaa, looguna dadaali lahaa sidii ay waxbarashadoodii iyo aqoontooda ee lagu kordhin lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aad la socotaan wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u kala duwan, laakiin maanta wuxuu soo gaaray marxalad aad iyo aad u qiimo badan kadib markii runtii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabaysiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay sistemka la geliyey, taasoo macnaheeda ay tahay inaysan jirin wax caruur ay da'doodu ka yartay 18 jir. Aanu aaminsannahay waqtigan cidda isticmaasha caruurta ama dhibaato ku gaarsiisa ummaddan Soomaaliyeed waa urur xagjirka ee Al-Shabaab iyo Daacish oo dhammaantooda u adeegsada caruurtaas oo maskaxdooda aan soo korin si ay u isticmaalaan ku baabiyaan ummadda premigeestada ah oo waxba galabsan. Runtii insha allahu tacaala kuwaas sida haddana taliyayga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyey in badanna lagala dagaalamay inta kale waxabtayn insha allahu tacaala aan ku guuleysan doonno waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed ay gaari doonto meel runtii aad iyo aad ay ugu farxdo iyo in ay dalkan gudihiisa aysan ku jiri doonin ururo oo runtii u isticmaala caruurteena ama guud ahaan dhibaateeya shacabkeena Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii aan u mahadcelinayaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo tiimkeeda waaxda ee ka hortagga askareynta oo waqti badan geliyey soo diyaariyey xafladdan quruxda badan. Runtii waxaan rabaa inaan wax uga daarto baaxda hoose oo runtii maanta ay diyaarisay qorshe aad iyo aad u qurux badan. Insha allahu tacaala waan daawanaynaa midka kalena shaqana loogu wacayni taliyaha. Marka waan idan durdaaranaynaa in aan waqti badan aan gelin weyno. Marka taas intaas ayaan ugu baxaya.
حان رنتو محد علمي يا UN Security Council خير تيدا Child Protection أما كاك ووكين جروب أو أيغانا رنتي في خلال بدن قليا وقت كوبية نغالك بحية سيدي وعي قلين بدن لوغو سمين لها عروتا يرير يو دهان إن لا استعمالين أرمها رنتي 6 grades الله استعمالين هذه هذه ما سنتين أن we are committed as a the name of the government دولة مقاعدي هي ودهان هي أنا وقتها الله وحان حقيق دي أن كوميت جرين إن أن أروح لو استعمالي كرين ودأ لي ذا إكير تيسيديز تومنجر عسكرين رمتي كاس مقالك الوعالي هاي هذه هذه هم عسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.